waxay hayd maalin ay dunida in badan oo kamid ah barteen Somaliland halka ay ku taalo waxa ay kaga duwan tahay Soomaaliya iyo muhiimada ay u leedahay geeska ee aan la qabin bogga hore ee warbaahinta caalamkuna waxa ay bilaabeen faallooyin ay ku sameeyeen geediga ictiraaf raadinta ee soddonka sano kor u dhaafay 2024 وقع إقليم أرض الصومال الانفصالي مذكرة تفاهم مع أديس أبابا. A deal between Ethiopia and a breakaway region of Somalia is raising tensions in the Horn of Africa. Somalia regards Somaliland as part of its territory. سعودي جن وري السنة كان وحن كم ده وريال كسبنا أديس أبابا أو ورجلن وها وح كدع يمسك حفيز كأبي أو يلي هشيز كمران كبدن دلية أود حي إثيوبيا يا Somaliland. كاسو كلمدي سو أكد عن كراسة diyaaradaha duula fiigaha sare ee beeraha natashada hotel iyo goobo kale oo muhiim ah kuwaas oo isku afqaadeen abiy iyo muuse shacabka Itoobiya waxay uga dhignayd inay heleen marin biyood iyo meel ay biyaha badda cas kaga xirmaan hamunta ay biyaha badda iyo noolaha ku jira u qabaan awgeed waxa ay jirteen keegag ay ka sameeyeen kaloon oo malahayga ay daafidana ku darteen dhanka Somaliland maalintaasi waxay ahayd heshiis muhiim ah iyo albaab laga gali karo ictiraafka oo muddo u hilin saarnaa yihuun badan ay u qabaan shicibigu بلنقات كستا يبوغ والبو او سياسادات او إليهين حزبيادة سوماليلان وحاكو جرا إن اعترافكا عيدالين دونان حكومة دبيحي وكادا لاتا حزبيقا كلمية افريا طبان كسانة تالين ايا ايا حرارة اعترافكا ميل سرقيسي كديبس افكارد كي إيتوبيا إن كسو اي وجهين سدح عقبادود او ووين عقباد كوباد عداد اس دبلماسيداد او اي سارين سومالي يا صاحبة دا عالمكو تودي او صوب حي هشيسكو حسن شيخ محمود وحا وبراشاد دا اردان صدي سيدو هشيسكا سيار اردقن قلي لهين waxa uu tagay golaha shacabiga Soomaaliya oo uu ka jeediyay khudbad dheer oo uu ku sheegay in uu meel dheer ka taagan yahay heshiis dawladaha Soomaaliland iyo Itoobiya ay gaadheen taakadunka Soomaaliya kamid ee inay baxdo oo ku cilinaya taakadunka Soomaaliya inay baxdo wuxuu galay in ka badan 10 safar oo dalalka caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya ku soo maray kuwaas oo uu qaarkood ka ergeeyay abay iyo Itoobiya ugu dambeyn Xasan Sheekh waxa uu safarkiisii ku ilaaday inuu ka barero soo bandhigida mowqifkiisii saxda ahaa si ugu yaraan Itoobiya ugu dabacdo dhanka xukuumadda Muqdisho waxana uu fagaarayaal caalami ah ka sheegay in Itoobiya aan loo diidanayn biyaha badda Soomaaliya balse halka ay sarta ku qoranta ay tahay in ay filo Soomaaliya garab martay xukuumadda Xasan Sheekh waxa ay sidoo kale qorsheysay in ay cadaadis maxalli ah sarto Soomaaliland Jabuuti oo khatar weyn oo dhaqaale u aragta in Itoobiya ay ka maaranto dekedda dowraale ayuu cagta dhigay madaxweyne Xasan waxayna isaga iyo geela iska kaashadeen sidii cadaadiska diblomaasiyadeed ee Soomaaliland kor loogu qaadi lahaa xukuumadda Soomaaliland oo kulamadaasi qoonsatay waxa ay sheegtay isla markaasina Jabuuti ku eedeysay inay abaabulayso jabhad ka dhan ah jiritaankeeda inkastoo Jabuuti arrintaasi iska fugeysay Soomaaliland iyo Jabuuti ayaa leh suyaal siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha jabhadda sanadkii 1999kii madaxweyne Ciigaal ayaa kala diray jabhad ka dagaalamay jirtay xuduudka Soomaaliland iyo Jabuuti caqabadda labaad waa mucaaradka oo iyagu salugsan heshiiskan qaarkoodna u arka khatar amni iyo mid dhaqaale oo xukuumadda u bareedhay inkastoo aanay ka hor iman aqoonsi ay hesho Soomaaliland haddana waxay u muuqataa in mucaaradku ay ka biididan yihiin waraaqaha diyaargarowga heshiiska ee ku kooban xafiisyada abiy iyo muuse iyaga oo dalbanaya in loo soo bandhigo shacbiga mucaaradkana laga talageliyo dhanka xukuumaddu waxay mucaaradka fagaarayaal kaga eedeysay in ay diidan yihiin aqoonsi ay hesho Soomaaliland isla markaasina ay la mowqif yihiin dowladda Soomaaliya oo iyadu arrinkan ka biididan caqabada saddexaad ee xukuumadda la kulantay waa iyadoo aan adeegsan guddiyo farsamo iyo diblomaasiyiin bisil oo isfahanka iyaga iyo Itoobiya ka iibiya saaxiibada caalamka dowladaha gobolka isla markaasina sameeyay galangal diblomaasiyadeed oo la mid ah kan ay Soomaaliya sameysay inta muuqata Soomaaliland dhankeedu waxay heshiiskan dhaafi weyday Addis Ababa inkastoo ay jiraan dadaallo ay xukuumaddu sameysay kuwaas oo ay ku tiigsatay Dubai iyo Ankara laakiin kuwaasina ma ay noqon kuwo midho dhala warbixinta tan xigta waxa aynu ku eegi doonaa waxa ka soo bixi kara wadahadalada Ankara dadaalada uu Turkigu wado go'aanka Itoobiya ay istaagi karto iyo waxa Soomaaliya u suurtageli kara